وسيرك وسارد هوله قود لولك يا قريين تسومالي لان عبد رشيد دعاء لقنبي ومانتا مقالد بورا مور في ديانك كلها ديي ايا وحا او صفا فاسان وغا هدلي دورشادا شرقدون كبارلمان كسومالي لان نويسكو ايان حسبغا معارض كي ودني اي حسب الحاكم ككلميه يدون اي بوس كاسو ترتم ايان اللب سياسي او اي وسيرك اسكو بيلك سو عبدالرسا قليف او يساق وداني قصو بحي يو وسير هوري حلبان ياسين فراتون ايا يساقنا شرقودون كا امر رئيس البرلمان قصو مال لان او ترتمي عبدالرشيد دعا لغنبي وسير كا وسارة هولا قد لك يقريا انت وسير كا ايا هذا الكيساني واحا اوصال كاكوها ايي اسلام رحان تاسنا او كلها ليي حلبان عبدالرسا قليف يساق اونا كعصدي انو او تناسلو ياسين فراتون madama uu da ahaan uu ka yar yahay siyaasad ahaan aanu faratoon gaarinin waa sida uu hadalka u dhigay mu'arad iyo muhaafid yasiin waa isugu mid dalka sidii loo hagaajin lahana waa nin umada dhaxw ah oo xaqiiqa ninkaan aqoon baan u sheegayaa waxa weeye nin waayeel oo nin weyna oo bisla baarlamaanka u hoggaaminaya oo horay baarlamaan u ahaa oo wasiir u ahaa oo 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 u ahaa Cabdirsaaqow haddii la yiraahdo nimankaasi waxay ku yiraahdaan adeerka meesha uga haddii nimanka adeerka meesha uga had kugu yiri ay yihiin ereygaad ku sheegtay ee ahaa niman nolosha ka dhacay annaga kula adeerka uga annaga kula hadda nolosha ka dhacay haddana ka dhicinba waad ugu tilmaamiso annaga kula adeerka cid kuma oran oo dhulbaanta kuma oran annaga kula ugu har adeerka da'deed ma joogtid nin dhalinyaro aad tahay waxaa jooga kuwa dhulbaanta oo xitaa kaa waaweyn oo in badan soo shaqeeyey asoo waa ka mid a mukhtaar xabashi baa ka mid a wiil yar dhalinyaro aad tahay haddii lagu dhaahdo adeerka cilmi caqli experience intaba isaga kaaga hor oo kaaga weyn ee ixtiraam annaga kula yeel annaga kula yeel ixtiraam waxaa jira dusha kasimuni sida biyihii laybinaya la sheegayay hoosta lacaantay waxaa jira la jiifiyana bannaan dadka badidiisu haddii caawa arrinkaa dhaqaraynu eegno reer walba dhaqan buu wuxuu eegaa ninka la yidhaahdo axmed maxamed maxamuud siilaaye ilaahay raalliha ka noqday iyo salabaan maxamuud aadan doorasho isku qabteen garabag baa la geeyey oo qabiilkoodii geeyey waa la kala reebo maanta haddii uu isu tago dadka deegaankaasi nin walba wuxuu ku odhan lahaa waradeerkaa da waradeerkaa da xanafna ha abuuri wadigale xanafi ma jirte ha abuuri waradeerkaa da haddaanu kuleenna oo kuugu celinina oo kuugu celinna waa kaaga da'wan yahay waa kaaga cilmi badan yahay waa kaa egsbiriyensan yahay siyaasadana waana u caafimaad qaba waana u da uda oo da'deedii joogaa inuu ra-iisul baarlamaan noqdo dhallinyarataa egsbiriyens ma lihid labadii kun iyo labaatankii ka horreysay ummadda Soomaaliland iyo golaha wakiilada dadka shacabka Soomaaliland waxaan odhan lahaa maanta waxaynu joognaa maalinaynu qofkaynu doorarno aynu baadhno oo aynaan nina nafsiga gelinina aynaan maqaamkiisa weydaarin maanta Yasiin Maxamuud Xiir dal iyo dabad ninkii wax ka qaban lahaa weeye gaal iyo islaam beel caalam golaha wakiilada ninkaga haboonu ma jiro war haddayna saa yeelay oo saa u kala dambaynayn oo maanta haddaynu si toona qabiil ahaan u baxno aynu lagu odhan lahaa cabdirsaaq oo warjoog asaad xisbi ku cararsa waa xisbi mucaarad ah war xisbi mucaarad kasoo kiin la jiifiyaana bannaan la maahay burco u bedelayey qabiilka u bedelayey loo bedelayey ee barqa laga dhaaqay xisbi warinba kana xisbi ma jira innaganu ka hadh odaga haddaanu ku dhinahno annaga waxaad doqortaa waxa la yidhaahdo dhalashii ka dhacay kuwii saa yidhi ee kuula taliyana inaad caydo ma aha kugumana haboona haddaynaan saa yeelayn war kursiga dadka kama xigne ninka lilahaa moogaba wuxuu ku qaatay firfircoonidiisa iyo dadkii doortay iyo hal abuurkiisa
يانا شاتك كبوغا بوغا ورماندو كوليغان انسكا هدبو كوليغان انت لوكادو او يا سيكادو او ادوات كادو ادارو برخت بطون هقاتو برخت بطون هقاتو برخت بطون حقوق ادريا بيش عالم كادوك على الرئة سومال لان هورو مركي وينا بيقاد سومال لان هورو مركي وينا يقاد او نمبي الاح لغا ترى البنيهي بار رئيس و بارلمان لغا ديقا وطني هردي حاكي رو برخت بطون ميشا وحا او غلما او لمبر وانع او آنا حسب كهدلين او دولة ديما وهدلين او آنا معارض وهدلين او آنا محافظ وهدلين ياسين محمود حير انو نغضر رئيس و بارلمان كدالك دالك داروتا وأنا أحكي دي تي في عالمي ستار برما هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدبا دولار أو كلية كدرسو فرين كستو أدرتانا وكو بلاش هذبا سياد غش بطو أديك كافية فضلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سوماليلاند.